daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysa na soo booqatay subscribe saar oo gambeelka furo. Al-Shabaab oo baahisay magacyada raggii isku qarxiyey oo u dhiigle saldhiggii halkaasi ee Al-Shabaab lagu xasuuqay. Labo wiil oo magacyadoodii qabiiladooda ay soo bandhigeen xarakada Al-Shabaab ayaa soo baahiyey maanta oo ay tahay maalin axad ah, isla markaana ugu gol leeyihiin in ay ogaadaan dhalinyarada soo baxaya. Laakiin se cod dheer ayay ku soo deeyeen dhalinyaradii oo dardaarmaya inta aysan isqarxin ka hor. Laakiin ma soo qaadanayno codadkaasi, magacyada ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo sida ay qaabku u fuliyeen. Magacyada iyo qabiilada raggii maalmo ka hor isku qarxiyey oo dhiigle, halkaasina Al-Shabaab aad loogu gumaaday. Idaacadda afka Al-Shabaab ku hadasha ee lagu magacaabo Andalus ee ku hadasha codka kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay wareysi ku saabsan weerarkii maalmo ka hor ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda ee degmada oo dhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saldhiggaasi oo aad u adkaa ayaa laba wiil oo dhalinyaro ah aadna u yaryar sida aad sawirka uga jeedaan ayaa halkaasi isku qarxiyeen ismiidaamin caadi ah. Weerarkaasi oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ayaa waxaa fuliyay laba dagaalyahanno oo kasoo kala jeedo beelaha dir iyo raxanweyn, sida ay warbaahidda Al-Shabaab ee lagu magacaabo Andalus ay baahisay. Waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Deekh Ibraahim Aadan oo kasoo jeeda beesha dir, gaar ahaan Jufada Gaadsan, wuxuu ku dhashay deegaanka Quracle ee gobolka Bakool, iyo Manuur Ibraahim Xasan Gaabo oo isna kasoo jeeda beesha Raxanweyn, gaar ahaan Jilibka Hoose ee Jiliblee. Waa sida ay Al-Shabaab soo qoreene. Idaacadda afka Shabaab ku hadasho ayaa baahisay codad laga duubay ragga ka hor inta aysan weerarka fuliyin, iyagoo sheegaya in ay naftooda u horayaan difaaca diinta Alle sida ay wararka u dhigeen. Ciidamada dowladda oo ku sugnaa degmada oo dhiigle ayaa iska difaacay weerarkaasi oo ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaarihii ugu badnaa abid oo halkaasi ka dhashay oo gaaray labada dhinac sida ay sheegeen. Dhanka kale, yaa ku isqarxiyey yaase qaraxa koobaad ama kalabaadka la riday labadan wiil? Sida sawirkaad ku muuqataan, Maxamed Deekh ayaa isagoo kaxeynaya gaariga walxaha qaraxa laga soo buuxiyey wuxuu weeraray saldhigga koobaad ee meeshaasi ka dhowaa. Laakiin dowladda waxay sheegtay in uusan meel saldhig uusan ahayn uu isku qarxin, laga yaabay jagboonti hore inuu ku isku qarxiyey, maxaa yeelay saldhigga waxaa ka horreeya jagboontiyo badan oo gaariga uusan kasoo gudbi karin. Sida ay sheegeen jagboontiyada ciidamada ay tababareen Mareykanka oo halkaasi joogay, waa sida hadalka u dhigayne. Kow, Maxamed Deekh isku qarxiya afka hore ee saldhigga ku yaala degmada oo dhiigle. Kalabaad, Manuur Ibraahim Xasan Gaabo oo kasoo jeeda beesha Raxanweyn, gaar ahaan Jiliblee, ayaa ahaa dagaalyahan kalabaad ee fuliyey weerarkii nafhurinta ahaa sida ay sheegeen. Saldhiggana isku qarxiya weerarka ayaa geystay khasaare ugu badan ee gaaray ciidamada Mareykanka tababaray, waa sida hadalka u dhigeen ciidamadaas oo ahaa ciidamadii Danab iyo kuwa 14-ka Oktoobar. Wiilka Raxanweyn ayaa kii labaad ku dhuftay ayay dhahayaan qaybtii saldhigga labaad. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulihii ugu waaweynaa sheegatay, iyagoona inta badan ay ku sheegeen meydadka dhaawacyada saraakiil waaweyn oo Al-Shabaab ah markii halkaasi ay dhigeen. Shabaab markii ay baxeen kadibna soo xasuusteen in saraakiishaas aysan ka tagi karin, markay soo rogaal celiyeen ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay juf ka dhigeen halkaasi, dukum daakum ay ka dhigeen. Hase ahaatee, Shabaabkii ayaa dhaawacyadii qaadi waayeen siina dhammaystiray. Imankana waxaa soo baxaya wararkaasi sheegay in ay Shabaab ay halkaasi dhaawacyo iyo dilal badan ay ku geysteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan wiil ayay soo baahiyeen codadkooga ayagoo dardaarmaya oo dhahaya, waxaan u socdaa xaggii Alle, halay soo duceeyo hooyay cafi, aabbay cafi, waxaan u dagaalamayaa diinta Ilaahay, waxaana difaacayaa muslimiinta Soomaaliyeed ayagoo dhahaya. Mid walba wuxuu ku faanayaa xaggii Ilaahay ayaa u socdaa iyo jannadii, laakiinse waxa la kulmi doono Allah baa og. Fadlan commentiga ku soo reeb ilmahaasi la qalday hadday ma aragtay waalidiintoodii ka xun yihiin iyo haddaysan ka xumeyn. Subscribe saar oo gobolka furo commentigana reeb. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan.